xariir bay banaan oo xataa idimadu soo hadal jiray lacagtiida isoo diray ruux lacagtiida isoo dirayo wiil soo hadal jiray mabdiin maxaad aaminsan waxaas inay saxan yihiin ba ha shaawa shadaa afur hadaniga ma tagi laakiin sida warbaahinta iyo meelaha aan ka maqlay ba ka arkay marnay soo fiirso ma jecel inay kuwa wallahi ma tagin oo mar ma tagin tii markaa maqasho qof garanaysa ama qof magaalada yaalay waan ma ka saadiray hadda remix wallahi waa kan xijiray waxa hadalkaaga ma ku jiray wallahi waa wada ehelkayga adduunka maanta caalam hal caalam baa la jooga sax waqtah sax waxa arkaysa ma waqtah sax markii ku soo jiidanaysa lagu yiraahdo caalamka macnaheedu shariicada islaamka wadanka lagu xukumaya waxa ku hoostay lagu wato ma ogid waxaas kama warqabaniga hoos ma ogid magacaagu saddexan hawlul abd asis maxamed dibrooto halkaan lakin ila goor ma ku biirto la shan sano ma lahas shan sano tan gormaad horta mid ku biirisay maadaa siyaada u jeclaado ku biiray mise qofa ku tagay ana jeclaaday oo macnaa xogaa bilaadanka aad ku xoy iska taageeraan moogta sax marka ana iska xidid ka jeclaaday ma ku go'o horaysay la xidid waxay la soo xariirinin mar aan aad u fagaay sax aad u guriga kireen guri noo kiraadi biiray bilaad wax kale imu sheegno xir guri kira ma haysa sax ana waxaan dhahay guri kira waan haya ninkaas kuma ninkaas ma arkin laakiin telefoon bigala soo xariir habsaaq isku ka sheegay habsaaq ha kullu soo xariir ha ma taqaanin uu isku ka sheegay ma taqaanin mise ma aan aqoon uu isku ka sheegay adigu yaa kugu soo xariir ma taqaan waxa ugu soo xariir haddii uu lama sheegi karo waxa uu soo xariir haddii ma sheegi karo oo telefoonka isoo galay oo la soo hadlay telefoonka ku helay telefoonka kullu laas dad baa soo siiyay aniga isku ka sheegin asagana ma dhaa isoo xariirsiiyay shaqada ugu horeysa ay qabtay shaqada uma qaban baani gurigaas kirad wax guriga kirad noo raad biiray gurigaas aan ka kireystay guriga adiga hadda sano ku dhawdhowday ma ka kireystay ana waa ka kireystay marka anaaba guriga lahaaba guriga anigu aan lahaa oo meel wax ay suuq ah lahaa xubiya la ka fayay halka ay geeska meel macnaa gurigeega ku dhaw ka sokaysa meelaha maar suuqyada maaragta oo garsoor ha marka gurigaas aan ka kireystay wax kale ma shaqo ma darso wana qaban gurigaas iyo guri kale wakiilka ahaa oo gabar iyaduna wakiil uga ahaa qolka banaana iyo kaygaas bisa ka kireeyay wax kale kuma jiro mustaqbalka lacagta isoo dir jiray yaa kala iska aragtay wiil yar oo aad guri ka kireeyay oo hadda Salmaan soo keeshay laakiin aniga Cabdullaahi aan waaqaanay Cabdullaahi ha kaasa guriga mana afriis ee la wareegay maamadan guri degmada maxaa ku leedahay waxa ay taqaan Cabdullaahi kan kala idaas kala tuli waxa dhan bayda qaabisa kredi aad bixin jirtay saneer saneer soo dhiibtay okay waa ogeyeen al-shabaab yihiin kala shaqayn ninkan macnaha ila soo xariiray markii macnaha kulli qof igu soo xiray ma aqaan wixii saas aan ahay guri baan ka arunay guri noo kareeb iyo guri kale si guriga iskare iyo noo iga kareeb bas guriga ciidda soo asnaada ma qasab soo xiriirka wallahi maamoy waxay ugu soo xiray haduuri waa la yaabana waxba ugu soo xiray laakiin markii dambe xariir bay banaan oo xataa idimadu soo hadal jiray lacagtiida isoo diray ruux lacagtiida isoo dirayo wiil soo hadal jiray dhigi jiray lacagta guriga lacagta guriga wuxuu ahaa 200 oo 45 ah oo qori suuq ah iyo guriga gabadha saaxiibta oo macnaha gabadha wakiilka uga ahaa 30 75 ta doolar bay isoo diray jiray ha shaqada uu qaban jiray waxay ku yeeshay gurigaas adigu baa u kareeyay wax shaqo kale oo qabatay ma wax kale oo shaqo ma qabatay mabdiin maxaad aaminsan waxaas inay saxan yihiin ba ha ilaa dama aaminsan inay saxan yihiin wixii khalada kuma aaminsani wixii khalada sidaa qadacda u joogta gaal tacayo oo ka dhacay wax badan anay kuma taageersanay anay kuma taageersanay sida dadka masaajidada soo dhaca iyo dadka maaragtay hadda maxay hayto oo masaajidada loo galay iyo qaraxa dadka shacabka loo dhigay kama aan taageersanay qofku moqta qof wuxuu ku taageersanay wax kale jiray moqti anay kuma taageersanay intaas ka ma ku taageersanay shariicada dadku ku dhaqaynaa kitaabka quraanka diinta ilaahay baa lagu ogeeminayaa dadka iyo shariicada quraanka
يا شنو هو شنو هو لكن هو شنو هو شنو هو شنو هو مرة مرنا يا صوفي سمعت على الميه والله مره متقين روحي حفدي اسك تشوفي اوكي ثم واي ما كاني وانا ما ديقه وما دبلست ساوكتاي مساجد كودلا وبك الله قفت صوت كسو بحال الدليا سيدي مركا مقا سو بريتي على جبتي مركا ساسو هو والله واي هذا مقصود دينا انا اه الهي هرت الهي ما قفاه صح انسان كو القضاء وانا قفان ما قررت وكل من هذا القضاء وحن اوه خير بدن غفك كتورت كينا اوه خير بدن مركا وانا الشاب خلدين من غير سابق انا خلدين بها راح بدن بيقو خلدين وحن وكو خالد عيني وحي خلدين كل شيء انتان ميلها ميدياشك عارك انا وحتى متقن بوقته شريعة وضنك الوحو حكومية ايو كتاب وحكو حكومية ايو مركا ميديا الا أدون كمان عالم بحال عالم بلد شو صح. وقتها. صح. بحب أركيز وقتها. صح. ماركي أكسيو شيء ذا نسألوا يرى هذا عالم كمان هذا الشريعة الإسلام كأوضن كل وحكة مية. وعكوه استيل القوة تموي. وحاس كمان ورقواني هو سمي أمي. هو يسودي عبي حافظي كرسورة دكني. إيه. هذا في مسجد مغفر فوق جرنا سوا عالم أولي هذا اللي كني. ما يتأس خلط فيه. مغفر في اللي كني. وحبضن. وحيه كذا موجودين. والله هو وده إهل كذا تكون حويش شدك إسلام كا. وده إهل. كويس هان وحيه كذي. ما تشيل المكاس. ما تشيل. أخي مثلا مقشوق قف قرن إسلام قف مجال يال. والله ما كسرت لي. حد رمج. والله وكم حشرة وقف كذا قف إسلامي هاي. والشهادة نية أرتا ما بنانا بإن لدربة. تاتم بقى. صح. ما بنانا. صح. وكار. هدي هذا كله هدي هذا اللي قاله مايو. رجب استهياني. إن ما أردت رجو بنانا سولب بحان وحكي على ديفان بقى لكن حافظة إيه مجالة إيه مساجد إيه شعب كان لوسون وسحمة أنت بشاي مريسو لو يتوان ذو الحج حنك سعداء مرتدين تأج مرتدين تدقن تقان كبول قدوت إن شاء الله تعالى والعلاين كافي يندون يا وحن مسلمين تنكو السنة إنا إله إيسو بريان إله لكلون كيسان روا إله إنا إيسو بريان يعني مرتدين تا وحيهين قال هذا أي وكيالو يهين إن هوتوي هذا إيك أهلا ينقال مئمالهين إن شاء الله تعالى ولا على مسلمين ولا على مجاهدين تحان لها ديك شوى دريا لديعين إن شاء الله تعالى إذن كان سيدو ولا لهين كبحان أوكال سورجيا إن شاء الله تعالى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.